maansada haddaan bilaabo waxaan u wadaa maayirkii maayirada eryaday maayir cabdishakuur cidin maayir cabdishakuur cidin baan u wadaa waxay ku bilaabanaysaa codkarkii haliyeygiiyo cadceeddii iftiintee saaxib cirifyadeediiyo carigoo dhangaadhiyo ciiddan aan ku noollahay cidinow haliyeeyo curadkii hoggaankee cisi loogu deeqo waxa tahay cajiibo berberaad cadayso carfigaa la yaab kale adigaa cirbixiyo casri baad horseeto bishadaa cadayse caadi ma u arkaysaan curashada horyaalka caqliga iyo kaalmada caadil baa ku siiye mar kalaan codkaygii ciddinkuugu deeqe cari horumarkeenno ceel wacan na geeyo bulshadana casiiyo cashi iyo ka dhowr cudur caafimaad la gaadhsiiyo maashatada kale waxay odhanaysaa maatida daneeyaha danyartiisu jecele dabushida saboolka codka loogu deeqa maatida godoodiyo guryahaan dab loo shidin ninkii gool u dhalin kara ayaa go'a la saara maansada kale waxay odhanaysaa dadkii kaa calmanayo ciddinow bulshadaada caawo kuu ololayse adigay ku cugteene caadilkeen mar kaleeto codkay kuu hurayaane cisigaagu ha joogo bulshadii cadimnayde ciilka ay ku dileen baad cadhadooda dawayso way ku caashaqayaane cisigaagu ha joogo danyarkii la ciqaabee la cadaadin ogaabaad caawintaada ku naaxdo carshi ay ku degaaniyo guryo caada la moodo ciddina ugu deeqde cisigaagu ha joogo ha ku waara casiimo aad baad u mahadsantihiin.